الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى العيال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن يقول السلام يا بقولي أفرت وان كان يقول السلام يا ولا العيال أولالكين الشيخ جمال طيبة الرقية دويان وأنشو وحبتا جبوتي. بارك الله فيكم ورزاكم الله خير. إلهي وحن كبر يا مسلم كأردم ملك استيه جوغان إلو إلهي حفديو إنه إلهي حفديو ولا لها مسلم كملك استيه جوغان oo dalalku ku xifdiyo ilaahu jabuuti noo xifdi dadkayga xifdi ilaahu subhana allah ta'ala waxaan ka baryaya inuu ilaahay dambigeena dhaafo walaalayaal xaqan qisa yar baan iga sheekeynaya maanta insha allah qisada ay tahay walaalayaal umusubiyaan waa islaan jinni weeyaan waa habar jinni oo gaala oo diinteeda gaala ay tahay hadii kalena diin maba haysato walaalayaal qisa yar bay igu soo dhaaftay tii u dambaysoon baan isoo xasuusanayaa inta badan dumarkay gashaa laakiin walaalayaal raggana way gashaa dhalinyartana way gashaa markay ragga ay gasho walaalayaal waxay u keentaa waalida waa waalida keenta weeyaan oo maartay ninka dharka ka tuurta walaalayaal marka alxamdulillaah ilaahay wuxuu sahlay in maartay allahu akbar walillaahi alxamd wuxuu ilaahay sahlay walaalayaal in maartay nicmad u nasiiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin inaan maskiina oo 17 jira wiil soomaaliya oo maartay yaa lii keenay xaafadda oo xanuunsanayay oo 3 bilood oo dhan aad u xanuunsanayay ayuu ilaahay sahlay walaalayaal markaan qur'aanka saaray isla maalintiiba wuu ooyey wuu qeyliyey wuxuu yidhi jinni baan ahay laakiin wuu aamusay walaalayaal numuu sheegin qofku ahaa maalintii labaad waxaa dhacday walaalayaal in maartay ka qeeliday ee tiri umusubyaan baan ahay umusubyaan ayaan ahay walciyaadu billaah laa xawla walaa quwata ilaa billaah umusubyaan waa maxay walaalayaal waa islaan jinni weeyaan waxay u fadhiday walaalayaal maartay kaadi heesta ayay u fadhiday oo aad bay u dhibaysay inankaas 2-3 bilood ayay maartay ku dhex jirtay qur'aankii markaan ku wadnay ayay maalintii saddexaad aad u gubatay ilaahay baa gubaya markaasay isdhiibtay walaalayaal ee tiri waan baxayaa markaasay baxday maalintii 4aad baan hubsanay alxamdulillah jirkiisu kuma jiro inankii caafimaadkiibu ilaahay u soo celiyey alxamdulillah fadligaas ilaahay baa na siiyey qur'aanku nagu siiyey ilaahay baa ku ballan qaaday in jinni iyo cadow kasta iyo umusubyaan kasta oo maaragtay iyo sixir kasta iyo jinni kasta inuu ilaahay ku gubayo iyo caynta isha qumayada walaalayaal iyo xasadka marka umusubyaan walaalayaal warkeeda haddaan isoo gaabiyo umusubyaan walaalayaal qur'aanka ayay ku baxdaa qur'aanka ayay ku baxdaa waa in qur'aan saar badan lagu saaraa insha allah oo way soconaysaa way gubanaysaa yaana lagu odhan walaal umusubyaan saliiddaasaa la mariyaa dawadaasaa la cabbaa kaasaa la maartay laysku shubaa waxaasaa lagu meedhaa waxaasa ayaas umusubyaan ereyaya warkaasi war jiro maahayn walaalayaal umusubyaan waa ruux weeyaan waa jinniyad weeyaan waxay ku baxaysaa min kalaam allah markay maqasho oo lagu gubo walaalayaal nacam waa islaan aad oo maartay u xaasidada oo xaaqirada marka walaalayaal ilaahay naga ilaali umusubyaan walaalaha ku dhacay umusubyaan iyo jimanka walaalayaal waxaan waa ruux weeyaan waxay ku baxayaan oo qur'aan saarka ay ku baxayaan insha allah marka qur'aanka is saara walaalaha meeshaad joogtaan oo qur'aanka isku saara dalkaad joogtaan qur'aanka isku saara oo ruqyada dhegaysta oo insha allah talooyinka kala socda youtubekeenna walaalayaal manaad weli maartay subscribe ku samayn haddaanaad weli subscribe ku samayn subscribe idaacadda waxaad samaynaysaa imka inay ku dhaafin fursadda subscribe ku samee idaacadda insha allah si aad ula socotid duruusta iyo fideoyada iyo casharada walaalayaal ee maaragtay alxamdulillah tabaaraka allah ee qaybta maaragtay ruqyada insha allah kheyr baan nii rajeynaya waan isku soo ducaynaynaa ilaahay subxaana allah tacaala dembigeenna ha dhaafo dembiga muminiinta iyo muslimiinta ha dhaafo ilaahay dalka jabuuti iyo dalkeena soomaaliya meel kasta ilaahay maaragtay ha nagu xifdiyo yaa rabbil caalamiin meel kasta aan joogno walaalayaal ilaahay shicibka ha xifdiyo ilaahay subxaana allah tacaala kulligeena hana ilaaliyo waxaan insha allah aan barnaamijyadan usoo duubaynaa walaalayaal saad maartay ilaahay ugu dhowaano ilaahay ka dhigo camal aan ilaahay ugu dhowaanano ee muslimiinta walaalaheena ay ku liibaanayaan ay ku caafimaadayaan waa walaalkiina sheekh jamaal oo niga soo salaamayo xeebta jabuuti walaalayaal ruux kasta sida isha umayada sida jinka sida sixirka waxaasoo dhan waa ruux weeyaan yacni qof baa soo sameeyey marka dawooyinka waxba kuma tagaanay yaana maaragtay caqligaaga la waaline qur'aan saarka iyo ku baxaanay qur'aanka isa saara walaalayaal oo ilaahay ku xidhnaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.